xiriirka kubadda cagta jubbaland ayaa ku dhawaaqay goorta la qaban doono tartanka iskoollada degmada kismaayo kaas oo lagu qaban doono garoonka kubadda cagta ee waamo xiriirka ayaa horay u sameeyey isku-aadka iskoollada ka qayb qaadan doona tartanka iskoollada madaxa tartamada xiriir kubadda cagta jubbaland aadan cabdi faarax ayaa telefishinka jubbaland uga warbixiyey guud ahaan tartamada la qaban doono ee xiriirku qorsheynayaan isagoo dhanka kale soo hadal qaaday xidigaha xulka jubbaland oo qaarkood ka qayb galay tartamada ka dhacay caasimada dalka ee muqdisho waa mahadsan tahay tartamada u qorsheysan xiriir kubadda cagta jubbaland maalinta khamiista ah hadduu alla idmo waxaa furmaya tartankii iskuullada oo 14 iskuul ah lula ay jiraan iskuulo badan oo ay wasaaradda waxbarashada ay kasoo tagtay laakiin waxay noo soo diiwaangeliyeen 14 iskuul annaga xiriir ahaana maadaama qaylo badan ay timaadeen laba iskuul oo ka mid ah iskuulada ka dhisan ama ka mid ah iskuulada degmada Kismaayo iskuulka Badar iyo iskuulka Xalane waxaan oga dhiganay 16 iskuul maadaama iskuuladu ay yihiin hamiina ay u hayaan sportiska aniga xiriir ahaan labada iskuul dib baan uga jarnaa tartankii laakiin wasaaradda iyo xiriirka waxaa loo soo gudbiyey in la qabto 14 iskuul anaga markaa waxaan oga dhiganay 16 iskuul anagoo aan fiirinay macnaha baahida ay u qabaan dhalinta ee iskuulaadka dhigtaan ayna kasoo baxaan dhalin da'yar oo yacni gobolka iyo qaranka wax ay u tarayaan hadhowta ay soo baxaan dhalintaasi waxaan uga faa'iideysanaa maadaama ay ilqabata aysan ahayn ciyaartoy isha qabanaysa aysan ahayn oo iskuullada ay dhigtaan laba mar oo kale ayaa la dhigay oo laakiin hal sano gudihiisa laba tartan iskuullada la qabtay taasi waxaan ka maraa qorshaynaa insha allah in laga dhigo in iskuulladu ay noqdaan sanadkiiba mar si uu xiiso u yeesho ciyaartoyduna ay isoo gaaraan oo ay kasoo baxaan ciyaartoy tayo leh oo aqoon leh oo gobolka uga faa'iideeyo degmooyinka wixii ka ciyaaray tartamada qabanaya way ka ciyaari karaan laakiin haddii ciyaaraha heerka koowaad ay ka ciyaareen inta kama ciyaari karaan sababtoo ah xiriir waxaa ka dambeeyay oo aan anaga xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo maamul goboleedyada la isku soo diray oo ahaa haddii nin Jubbaland ka ciyaaray uusan u ciyaari karin heerka koowaad ee caasimadda Muqdisho oo ah inaan macnaha aan kormeer aan isku sameyno haduu nin xagga kasoo ciyaarana inta uu ciyaari karin marka ayan dhexdaasi waxaa dhacday in ciyaartooydii oo gobollada u ciyaaray dhammaantood ay u yaceen caasimada Muqdisho ayna u ciyaareen ciyaaraha degmooyinka marka ciyaaraha degmooyinka ay dhammaadeen ay damcayeen inay u saxiixaan horyaalada kale ee heerka koowaad inay u saxiixaan taasi waxay noqotay xeerka inoo degsanaa ma suurtagelinaynin in laga talaabsado marka waxaan sheegnay in xeerkaasi xiriir kubadda cagtana uu ka shaqeynayna Soomaaliya ka maamul goboleedyadan uu ka shaqeynaynin marka ciyaartoy walbaba waa inuu nolosta ka qaataa naadiga uu ciyaaraye uu fasaxaa uu keenaa xiriirka uu hoostago sidaa kadib bacdi ay xiriir ay wada xiriiraan in ciyaartoydaasi naadiga uu ciyaaraye uu fasaxay si uu official u noqdo oo hadhowtini asaga lala socdo noloshiisa iyo meesha uu asaga u ciyaari doono iyo mustaqbalkiisa sida ula socdaan xiriir kubadda cagta ee goolka Jubbaland ciyaaraha tartanka iskoolada magaalada Kismaayo oo ah markii labaad ee la qabto ayaa mid xiiso leh oo ay kasoo baxaan ciyaartoy cusub oo ku biira kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo awl cabdi cabdullaahi labaqiid telefishinka jubbaland magaalada Kismaayo